wasaaradda diinta iyo oqafta ee Soomaaliland ayaa maalintii shalay ahayd waxay sheegtay in salaada taraawixda lagu tugado guryaha isla markaasina aan la tegin masaajidda sababo la xiriira caabuqa dunida ku sii fidaya ee coronavirus. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aan maanta la dhexqaadnay makarafoonka ayaa hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka diinta iyo oqafta ka dhiibtay aragtidooda. dad cibaadaysanaya oo masaajidada ilaahay ku cibaadaysanaya mashruuca bushii barakaysanay shaqadii loo diray ninka rimahayo ee shaqooyin kaloo haya dad kalaa u shaqaysanaya waxay guryaha ku tukadhe dadka suuq bay joogaan suuqaa laga shaqaysanaya dadkooda baaci mushtari ilaa guriga lama joogo guriga lama fadhiyaye haddii wasiirku yidhi maxay ahaday yaa lagu tukay masaajidadiyo guryaha lagu tukado waad ku qaldantay baan leeya ee shaqadaadi ma haysata shaqo kalaad haysa waa qalad waxaasi taraawixda iyo cibaadada masaajidada la gelaya kuyubaanu weliba u gelayna bal aanu ku madhanna maahaane aanu ku baabaanabe saasaan lay wasiirka marka masiiba dhacdo saaxiibka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay in isaga mooye cid kale oo naga badbaadi kartaan jir oo yaraato marka waxa weeyaan fasiruu ila allaahi buu ilaahay ku dhahay kolo qur-aan ilaahay xaggiisa u yaaca marka waxa weeye masaajidadu waa xaggii halkii ilaahay lagu waa xaggii loo yaacayo wey walaal maaha laakiin halkii laga yaacay maaha marka waxa weeye walaal masaajidadu waa halkii marka masaa'ib ku dhacaan la magan galaayo ilaahay lagu baryaayo beydkiisii weeyaan marka walaal waxa weeye halkaa nin lagu noqdaayo anugu ku talinayaa waxa weeye masaajidada lagu cibaadaysto ilaahay ha loogu tadarruco ha isku qurbigo ilaahay inuu naga duqaado xanuunkan isagu baad duqaadi kareen waan ka dhiibanayaa rayigayga ka dhiibanaya diinta islaamka in la xoogeeyo in la masaajidada lagu tukado in la taraawiixda la tukado in ilaahay la baryo in ka cabsiga la xoojiyo suuqii ciriirigiisii waa la yaabayaa maxaa markaa salaadii lagu diiday tukashadeedii suuqa ciriirigiisii baa kuwa dadka isdhex marayee taasaa rayigayga ka qaba in la diinta la xoogeeyo in lagu tukado wasiirkuna arrinkaa uu yidhi dee isagaa wasiiro og marka masaajidada la xidho baa ilaahay ka yaaca halkee markaa loo yaacaya ee la tegaya suuqiiba kaasoo uu camiran yahay bacadlayaashii basaskii meel kastabay camiratay cilmigan markaa uu wasiirku ku keenay an la xidho masaajidada goobihii kale ka xumaanaa iska furnaadaan jisladii qaadka ay buuxaan bacadlayaashii laisdhex dawaafayo uu miyaamayso maxaa waxyaabaha uu waali waaye wax looga qabo waayo intuu masaajidada leeyahay wasiirku ayanala arrinkaa waxaan lahayna wasiirka wasiirwaad ku qaldantay ka noqo adoo aad iyo aad u mahadsan caali arrinkaa aad shalay ka hadashay oo aad leedahay masaajidada taraawixdiya lagu tukanin wasiir allah barakeeyo aad iyo aad baaktiina sharaf uga leedahay arrinkaa dib ugu laabo maxaa yeelay oo wax kasta oo dhaco fafirruu ilallaahi baa la doonaya fafirruu ilallaahi hadday abaar dhacdo hadday itxaamaad dacaan hadday wax kasto hadduu xanuun dhaco waxaa loo cararay xag ilaahi subxaanahu wataala loo cararaa markii ilaahay wuxuu yidhi fafirruu ilallaahi xag ilaahi inuu cararaa bannaan oo dadka xag ilaahi u cararaan oo qur-aankii xagga qur-aanka loo cararo oo xagga diinta loo cararo oo xagga masaajidda loo cararo la doonaya maahine inay dadka la yidhahdo masaajidada ka carara ilaahay ugu jecelyahy waxa weeye masaajidada laakiin arrinka ugu muhiimsan ee maanta ina hor yaalla waa maxay waxa weeye saynu uga taxadari lahayn taxadarku muxuu noqonaya laba shay ayuu noqonaya taxadarku taxadarku arrinka koowaad uu noqonayaa waxa weeye in aynu samayno inagu inaynu kala durugno maanta soomaalideennii maanta face maska hargeysa iyadoo rabadaan iyo jaam ay tahay inta xidhan waa wax tirsan waaye marka muhiimku muxuu yahay in aynu taxadarno masaajidadu waxa weeye goobta ugu nadiif badan suuq baa la joogaa hudheelaa la joogaa meel kalea la joogaa kafateriyaa la jooga maqaaxiya la joogaa marka halkii ugu nadiif badnayd in markasta baragsharka la saaro waxa ka wanaagsan oo dawladdu waxba iyadu nagama rabto waxay naga rabtaa inaynu isbadbaadino laakiin innaga nafteenna waxa inoo wanaagsan inaynu arrinkaas samayno laakiin anigu mid baan shaki ka yar muujinayaa oo caalamka waxaa arrinka jira ee ah koronaha kolley caalamka saamaynta jirta iyo suuqa hargeysa markaad eegto waxaa la moodaa baragsharadan ku badanyay masaajidada weysooyinkii oo la xidhay marka kolley wasiirku isagoo inaga waxba
inaga rabo waad arkay suldaamada dhintay caaqilada dhintay dadka inaga baxay marka muhiimku wuxuu yahay in aynu ilaah subxana wa taala horta weydiisano maxay ahayd aynu weydiisano khaatimo wanaagsan marka muhiimku waxa weeye wasiir in khaliilow muhiimku waxa weeye inaad noo sameeyso dadka dawladdu inay u balan qaado inay ka shaqeeyso wacyigelinta si toos ah ma aha masaajidda markii in amarka kasta laga soo duligo waxa weeye in ariga la sameeyo waana mahadsantahay walaalayaal Iid Maxamed Xasan Real TV Hargeysa